bismillaahi raxmaani raxiim asxaabi kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida kuukin meel kastooda aad adduunka ka joogtiin walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen asxaabay soo dhawaada maanta maasha allah keek ayay ka shidan tahay saa u jeediinba hadda keegaana samaysanay waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyana daawasho wacan bismillaah asxaabi halkan waxaan ku haystaa 9 xabo ukun ah sidoo kale hal bakeeri oo sokor ah waxaan haystaa hal qaado oo faniiniya ah hal qaado bakin ah hal qaado oo heel ah sidoo kale waxaan haystaa 2 qaado oo subag ah iyo burka hal bakeeri iyo half bur ah ayaan isticmaali doona haduu alla idmo marka u horeysa waxaan sabinayaa ukuntan iyo sokorta ayaan isku xurbinayaa makiinadan aan ku xurbinaa insha Allah subagan ku darayaa carfisada iyo heelkan waan ku daraa bakinka laakiin dib ayaan u dhiganayaa darsan rabaa hal koob oo bur ah iyo halfkan hadda soo cabiranayaa bakinkan haddaan ku daraa intaasaan isku xurbinayaa kakawgan waa 5 qaado oo kakaw waa weelka yar waaye marka waxaan suubinayaa iyadana sidoo kale ku soo xurbinaa kana marka hadda waxaan soo weelkaana soo diyaarsaday iyo weel kale waxaan rabaa half iyo half inaan uga dhigto halfna kaas halfna kan soo mid saaid inaan u buuxiyo ma rabo inaan hadhow hada kala baraan rabaa bacaan soo geliyay geesahana waxa waa saliidan ka soo mariyay hadda waxa waaye foornadan soo gelinaya foornadan shitay ayadan ku saaray insha Allah markuu soo baxan arkeena hadda alla idmo asxaabi halkan waxaan ku haystaa saanahan ayaan haystaa gidkan ama doolsha ku sawiran u jeedin doolsha lagu sharaxa loogu talagalay waa shukulaato marka noocan rabaa inaan isticmaalo hadda aniga waxaan ka soo gatay Turkiga ayaan ka soo gatay 2 xabo ku jirto marka labadan xabo ayaan rabaa labadaba inaan wada isticmaalaan rabaa sababtoo ah doolshayga waa weyn yahay saas daraadeed 2 xabo oo isticmaalaya boqol oo millimeter waaye afartan boqol midka halka xabo waxa loogu talagalay in 200 oo millimeter lagu waxeeyo 400 milliliter meesha aan ka isticmaalay hal bac hadda isticmaalaysid 200 ayaad u baahan tahay oo milliliter ah binaya hal rabaa inuu adeeg uu noqdo ilaa uu ka adkaanayo maanta oo dhan la xurbiyo waaye xurubkaas u baahan yahay ana u soo xurbiyo hadii xataa aad fooruriso ma daadanayo saas raba adeegaas inuu noqdo qofkii samaysanaya inuu saas adeeg ugu noqdo la rabaa markasta wixii doolshaha lagu sharaxo dhan waa saas adeeg inaad ka dhigtid waa si hadhowdi haduu jileec uu ka noqdo kale wuxuu sameynaya hadhowdi doolshaha dhana bibiye ka noqonayo laba ku dhex dhalaalaya marka hadda waxaan rabaa insha Allah taala fridgeerka ayaan soo gelinayaa muddo 15 daqiiqo camal inuu ku soo jiro xogaas uu qaboobo oo uu si adkaado tahay meeshan waxaan ku haystaa shukulaatadan waa shukulaatada wax lagu kariyo waaye waa cooking waaye macnaheedu wax lagu talagalay shukulaatada marka wax karinaysa la isticmaalo waaye hadda waxaan soo gatay aniga 400 oo gram waaye saa u jeedinba marka 400 waxaan rabaa inaan sidaan u isticmaalayo tuso waxaan sameynayaa digsigan laba digsi iskor saaro u jeedin hoos biyaha ku jiro
si oo maarta ay ugu dhalaashaan rabaa hadda iyada kaliya dabka la saaro way ka gubanaysaa hadiiba marka waxaan rabaa saan in ugu soo karsanto tartiibteeda iska taa iyada iska dhalaalayso kolaatadii saasay dhalaalkaasay noqotay xoogayaan meel uga soo shubtay marka waxaan soo binayaa sidaan iyadoo ah waxaan ku darsan rabaa malmalaado la ah waaye tana waxaan rabaa inaan xoogaa ku darsado soo ciyaalka ay codsadeen inaan saas ugu daro doolshahana maasha Allah macaan oo ka dhigaysaa oo mid jaallah hadaa ku darto aad u macaan yahay doolshaha dhan doolsho yar jilicsan oo maasha Allah u noqona taasaan ku sameynaa isku dhalaalina haddana xoogaa si uu u dhex gasho saxaabay xabad waa tanaa xabadii kalena waa tanaa saana ee labadoodaba ay soo noqdeen marka insha Allah taala waxaan suubinayaa shukulaatada iyo marmalaadadii aan halkaan ku shubanayaa soo ciyaalka waxay dhaheen midoo shukulaato leh ciyaalka shukulaatada aad u jecel yihiin ogti marka oo maaragtay loogu daro marmalaado yarna ugu daray si oo dhandhanaan yar ay ugu noqoto oo macaan ugu noqdo dhexda dhan ka gelaa tartiib wuxuu noqonayaa hadhowdii wax jilicsan oo macaan ku soo baxa insha Allah kii kalan kor ka saaraya markay yihiin ayaan suubinayaa shukulaatada kale ayaan ku shubanayaa oo aan ka shubayay shukulaatada waxaan rabaa geesaha dhan xataa inaan ka mariyo saxaabi kana inta ku soo shubtay marka waxaan rabaa saan hoos ugu soo sharaxayaa sidoo kale aan uga sameynayaa saxaabi hadda waa kaasaasaa ku dhameeyay aad u jeedin insha Allah waxaan rabaa xoogaa yar qabow inaan soo geliyo oo hadhowdi habeenkii ay ciyaalka cunaan markii hadda waa galab laakiin habeenkii cunaan aan rabaa markay xoogaa isku imaadaan hadda xoogaa waa kala maqmaqan yihiin insha Allah taala hadda waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin daawashadiina aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan like garaysaan share garaysaan wixii comment aad ii dhaaftaan waxaan kaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.